هيدا سما فلكا جيس كافريكا يا برمامج لغو افرين يا بشا بركاي سنة رمضان سدح بغول يا كنتون قف وكاميدا دنيرتا مجالدا عيري جابو كابيلوداي قار كاميدا حافدا مجالدا سي ولبا حرونتا اغوما هي مجالدا عيري جابو ديغدانا فركا وصوني سابيشا رمضان يا وحكوسو ديغاي مركز كمالك سلمان للغاسة والاعمال الانسانية يوضن كاسعودي عربي يا كاسيو سومري يور كايسكاشيكا اسلام كا وحنا مناسبة دي برمامج كان افركا لغو بلابي وكاكب سونتي حرونتا اغوما هي galada ciiri gaabo ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag maayirka degmada ciiri gaabo xildhibaano masuuliyiinta hay'adda samafalka geeska Afrika iyo dadweyne kale ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda samafalka geeska Afrika ee gobolka Sanaag Cabdullaahi Maxamed Axmed maanta ay Ramadaan tahay 4 waxaynu bilaabaynaa ama ino soo bilowday shalayto barnaamij afurin ah oo ay noogu deeqday مركز كملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية وينوص ومريسي منظمة التعاون الإسلامي أما أرر كإسكاشيغ إسلامك فلنتي سنة إلا ذا هاي هيادة خيري قاسم فلك جيسك أفريكا هيا القرن الإفريقي الخيرية ساميغا أين وهل لي دقمد عرقاباهان وصدح بقول إيو كونتون قف إن لا أفوريو بشر رمضان أوردن صدح دي بقول يا كونتون كيو إنه كلا قايب الناي لبا بقوله كم إذا وحين كوا فرنا إن حرونتنا إنه كوسو جرنا هاي حرونت عجوان تمجال ذا عرقابه هلك بقول يا كونتون ككلا إنه كوا فرنا إنه حافظ الله يراه ذا حافظ سومال إكثر سن مجال ذا عرقابه إلهي تبارك وتعالى بامهدله مرك الله بعده حنوم مهد علينا إن مركز كي منظمة إنه وجود قي برنامج كاسيو حناص عنا يا صدق عشر رمضان عيد كستو محسنينا waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan inay afuriyaan dadkooda sidoo kale waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaliye Axmed Sheikh Mayrka degmada Ciiri Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur Xildhibaan Maxamed Warsame iyo masuuliyiin kale kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyay barnaamijkan afurka afurinayo dadkan 350 qof ah degmada Ciiri Gaabo gaar magaalada madaxdeeda waxaan leeyahay jasa kala khayr goj waxaan ayaan aad ugu sii mahadcelinaya hawl wadeenadan een qaran afriqiya oo iyaguna deeruntii een wargelinta iyo kasoo mataqaana karaadinta iyo soo jeedinta iyo keenista intaba laha maamulaheeda iyo madaxdeeda waxaan leeyahay idin Ilaahay idinka abaalmariyo waxaan leeyahay heedaha khayrka oo khayrka qaba dadka markaad afuriisaan 30 kan casho insha Allah wixii ka dambeeya xaqal ciidkana u raaciya een Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan weydiinayna Malik Salman iyo intii kale ka sokeysay ay arintaas soo marteba ilaa iyo qarni afriqiya laga soo gaadaba in Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo miisaanka xasanaadka u saaro aan waxaan leeyahay kuwa dadka saaminta ee la afurinayana arintani waa nimca Ilaahay subhanahu wa ta'ala inala soo kulmiyay in magaranaysay ducada iyo digriga iyo shukrinaqa lagu badiyay ay nagu waajiba aan waladan muslimiinta ee noo keentay afurinta aan Malik Salman iyo heeda uu soo mariyayba waxaan leenahay iyagana Ilaahay ka abaal mariyo miisaanka xasanaadkana ugu daro innagana dheecama shifo alla inoo geliyo saasaan ilaahay ka baryayna iyagana dembigooda allaha dhaafo ka la soo mariyo iyo ka lacagta iyo kaantida quureyba had celinaynaa Malik Salman la baxay afurkan inoo suurtageliyay in 350 saaimiinta afuriyo waxaan leenahay ilaahay ka jisaa siiyo iyagana waxaan leenahay saaimiintana ilaahay idin shifeeyo hay'adda qarniga afriqiya iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo xafladan suurta gelisay in ay qabato hawshan oo iyadu ta fududeysay ah iyana waxaan leenahay jasaakum ilaahay ka jasaasiyo ururka iskaashiga islaamka iyo hay'adda qarniga afriqiya waxaan leenahay waa u mahadnaqaynaa ina afurisay bishaasoon mahadnaqaynaa waxaan mahadcelinaynaa ururka iskaashiga islaamka iyo hay'adda qarniga afriqiya sida ay ummadeeda u kaalmaynayso qarniga afriqiya mahad baan u celinaynaa allah barakeeyo siyaasa allah barakeeyo annana siyaasa allah noo gasho si kastaba haatee hay'adda samafalka geeska afrika oo inta badanba ka shaqeysa hawlaha samafalka iyo taakulaynta dadka danyarta ayaa barnaamijkan ay bilowday waxa uu wax weyn ka tari doonaa dadka danyarta ee aan haysan afurka cabdiraxmaan axmed el sharif